magaalada garoob ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu qabtay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi oo todobaadkan diirada lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkani oo intiisa badan ay soo xaadireen golaha wasiirada ayaa waxaa guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Puntland ahna madaxweyne ku-xogeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka ayaa todobaadkan qodobada loogu hadlay waxaa ka mid ahaa ammaanka deegaanada maamulkaasi oo xilligani qaybo ka mid ah ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi isla markaana ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo ay xalintooda socoto. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixinta abaaraha iyo xilligan dadaalada ay wadaan guddiga dhowaan loo xilsaaray xalinta deegaanada qaar ee maamulkaasi ay ka socoto gurmadyo kala duwan oo la gaarsiinayo shacabka deegaanadaasi. xaaladaha COVID-19 ee deegaanada Puntland iyo dadaalka ay wado wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka maamulka Puntland iyo doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo halkaasi si habsami leh ugu socoto. kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa ah kulan isbuucle ah oo golahu kaga doodaan arrimaha khuseeya maamulkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana inta badan diiradda lagu saaraa arrimaha kala duwan ee xilligaasi ka taagan maamulka Puntland. Zikriye Cusmaan Cabdisakar Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.